boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa isugu soo baxay munaasabadda 28aad ee 18 May oo ka dhacday halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Burco xubno wasiir ah ugu horeyn waxa munaasabadda ka hadlay maayirka degmada Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golayaasha qaranka ciidamada qalabka sida ee kala nooca khaasatan ciidamada difaaca qaranka saacada heeganka oo ah ee jiida hore jooga duca fara badanna waan u gudbinaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaga iyo ehelkoodii iyo caruurtoodaba inuu maalinta aynu joognay 18 May maalinteed bas iyo barwaaqo iyo ictiraaf inagu gaarsiiyo dhamaantii maalintan aynu maanta joognaa waa maalintii 18 May taariikh way leedahay waa maalintii qaranka Soomaaliland madax dhaqameedkiisu meel uu joogaba halka ugu bareysay ilaa halka ugu galbeedaysa lagu go'aansaday in qarannimadeena iyo madaxbanaanideedii luntay dib boorka looga tumo sidaas lagaga dhawaaqay magaalada Burco 28 sano kadib cidda maanta maalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa waxaanu leenahay hoombara libaax bay soo wadaa arrintu way ka fogtahay arrintu maalin qaran oo la maago oo la ceebeeyo way ka fogtay waxaanu leenahay waan idinka shishaynaa waananu idinka sokaynaa nalama dagi doono mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino ku quuso quraantoy geesta kale iyaguna waxa ka hadlay mas'uuliyiinta kale ka soo qayb gashay munaasabadan maalintan waa maalin qaran weeyaan maalin qaranna qof kasta xil baa ka saaran qof walba xilkaaga inaad ka soo baxdo weeyaan marka aad iyo aad baad u mahadsantahay inay eedin may ciyaar ku timi eedin may ciyaar kuma iman gobonimada aynu qaadanay 60kii oo aynu qaadnay oo caadifiyadu xawar geysay walaalayaal haddii aynaan ictiraaf maanta dunida ka haysan kama dhigna inaynaan ahayn qaran jiro oo dunida ka mid ah Soomaaliland waxa xaqiiqo jirto oo dunida ka jirta oo dunida inteeda kalena ay la macaamisho kaliya waxaan u dagaalamaynaa waxa weeyaan inta nolosheena ka hadhay inta halkii aynu kursiga qaramada midoobay ee aynu ku lahayn aynu 1960 kiiloomitir aynu la soo noqon laakiin qaran jira baynu walaalayaal waxaan halkan idinka sheegayaa haddaad tihiin dadka gobolka Togdheer gaar ahaan magaaladiisa Burco in qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta idinka baahan yahay mar labaad inaad qarannimadiisa ilaalisaan inaad u dagaalantaan inaad ka war haysaan inaad cirsanka yeerka xamar iyo meelo kale adduunka iyo lacagta yar kaga soo qaatay sidoo qarannimadeena iyo jiritaankeenna mar labaad xamar ugu baabiin lahaa iyo ugu celin lahaa inaad meel uga soo wada jeesataan baa loo baahan yahay waxa halkan hadaba jira dad aan halkanka inalaba joogin oo aday doonaan inaga oo aan habeen la xagan oo ilmihiisa qixin oo ilma kaga dhiman oo quruxdooda aad yaabaysid oo oranayo waa laga wada hadli karaa eedin may lagama wada hadli karo ma kirayso gorgortan kuwa koonfurta ee facebookada ku aragtaan waxay yiraahdaan wali la idin ma ixtiraaf 18 sanadood baad joogteen boqol haddaanu joogayno waxa la wax naga maqan baan jirin xurriyad baanu ku joognaa dhulkayagii dareen 30 sano wax ka badan soo socday kadib ayaa 1991kii May 18keedii dib loola soo noqday arrinkaasi arrin sahlan maaha wax ma aragtay si ku yar ama si fudud ma aragtay looga noqonayo waliyaha ma aragtay maalmahan markastoo 18 May ay soo dhawaato waxa jira dadka xun oo isku dayay inay niyad jabiyaan laakiin waxaan leenahay qarankan 18 sano soo jiray meel laga noqdo wuu soo dhaafay Soomaaliland qulubta dadka reer Soomaaliland bay ku jirtaa ugu dambeyn waxa munaasabada soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland warwaahinta gaaniya idinku hambalyeynaya maalinta qaaliga ah
ee allaha subxaanahu wa tacaala uu inagu sumay inaynu maanta taagnaano xuskii 28 guuradeedii taasoo halgan culus oo naf iyo maalba leh ku timid intaa dabadeed waxaad taagantihiin meel bacada waad soomantihiin xilligu waa rabadaan waxaan jecelahay idinkoo iga raaliya inaan 3 kelmadood idin idhaahdo marka ugu horeysa waxay dadku yiraahdaan wuxuu yiri bartan qaadka laga qaybiyo royal qararkeeda sheeka ay ka qaban qaabiyeen bay la qotomaado wax weeyaan waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxay kala garan waayeen taariikhda halganku uu leeyahay iyo maalinta qarannimada Soomaaliland waxaan leeyahay xildhibaanku dhakoo labada ayuu Cabdiqani Cabdullaahi Maxamuud Cabdiqani Baafo warbaahinta STN magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer